Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Shirah Xaaji Faarax oo 2 toddobaad ee la soo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Dubai ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe. Shirah Xaaji Faarax, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland, ayaa markuu ka soo degay dhabaha duyuuradaha ee magaalada Garoowe, waxa warbaahinta uga waramay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay isla soo qaateen madaxda Dubai ee sutaga Imaaraadka Carabta. Ku saabsanaa arrimihii airportka aynu hadda maanta taagannahay Garoowe iyo jaamacaddii Baran ee taasoo ahayd shirkadihii bidka ama rabay inay qandaraas ka qaataan dhismaha airportka ayaa halkaa lagu daahfurayay. Si fiican bay arrintaas soo dhacday. Waxaa yimi shirkadihii rabay inay airportka dhisaan, shirkadii ay qolada fanka bixisay Kuwait Fan ay oo ay idmatay inay u soo diyaariso olyaha Narco oo consultantiga ahayd, iyo BIUD oo anigu markaa Jermanka ahaa, iyo wasiirka aviationka ama duulista hawada Xasan Cadde. Run ahaantii arrintaas si fiican bay noogu dhacday. Waan arrin fiican baana meesha ka dhacday. Shaqadiina way qabsoontay. Kabacdina waxaa dib u qaatay maaragtay shirkadii consultantiga ahayd ee hore loogu idmuday inay assessment ama evaluation yacni soo qiimeyso shirkadahaas. Waxay soo bandhigeen waxa ay rabaan inay ku dhisaaniin airportka iyo jaamacadda, in markaa shirkadaha la dhihi karo iyo lacagta keliya maaha, laakiin shirkadaanu ma tahay shirkad wax dhisi kadha laguna aamini karo airportka ama jaamacadda. Ayaa shirkadii consultant ee dowladda Puntland iyo qolada dhaqaalaha bixinaysa Kuwait Fund labadaba u ahayd consultantiga ayaa arrintaas gacanta ku haysa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shirah Xaaji Faarax ayaa sheegay inay muddadii ay joogeen dalka Dubai isaga iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland Xasan Cadde inay la kulmeen ganacsatada reer Puntland ee dalka Dubai, iyagoona ka wada hadlay siday u maalgashan lahaayeen dalkooda. Intaas markay noo dhammaatay, waxaanu la kulannay ganacsatada reer Puntland iyo community reer Puntland ee Dubai oo aanu ka wada hadalay sidii runtii waxyaalo badan oo markaasan dalka udan u ah iyo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo wada tashi loo yeelan lahaa. Waxyaalo badan oo caqabadaha yaryar ay runtii ay ka cabanayeen looga shaafi lahaa. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garoowe.